waana wanaagsan daawadeyaal waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan halkani waa Televison ka kaara marna kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kula kulmi doona qaar ka mid ah saraakiisha Militaryga Itoobiya ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida kuwaas oo aan kala sheekeysan doona qaabkii ay u wajaheen colaadda waqooyiga Itoobiya Television ka karamada ayaa fursad naadir ah ku helay in uu kula hadlo qaar ka mid ah saraakiisha militaryga Ethiopia ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida kuwaas oo ka sheekeyn doona waxyaabaha ay ka xusuustaan intii uu socday dagaalka dowladda dhexe ee Ethiopia ay la gashay flagada TPLF Saraakiishan oo qaarkood aan goor hore qadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa waxay noo sheegeen in ay jiraan qaar ka mid ah xubnaha militaryga Itoobiya ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo iyagu baahiyo gaar ah qaba kuwaas oo ay ka mid yihiin saraakiil iyaga xubnaha jirkooda kuway intii ay colaaddu socotay hayna noo sheegeen in dawladda federaalka Itoobiya ay u soo dirtay kirilka Soomaalida si ay halkaasii ugu helaan daryeel caafimaad iyo sidoo kale waxyaabaha aasaasiga ah ee ay waqti xaadirkan u baahan yihiin inta uu raysigan socdo daawadeela waxaad kaga bogan doontaan hadii uu eebaraale ka noqdo qaabkii uu dhacay dagaalka waqooyiga Ethiopia xusuusta gaarka ah ee ay ku reebtay militaryga dagaalkaasi iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka xusuustaan intii ay ku jireen iyo qaabkii uu howlgalkaasi u dhacay waxa kale oo aan wax ka weydin doonaa hadii uu eebaraale ka noqdo waxyaabaha waqti xaadirkan ay ka cabanayaan iyagoo ku sugan magaalada jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida qaarkood oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen in ay dhaawacyo halis ah qabaan kuwaas oo kamid ah in ay qayb ka mid ah jirkooda ku jirta rasaas iyo sidoo kale in ay wajahayaan dhibaatooyin xagga maskaxda ah ee ka soo wajahay colaadaasi waxaan ugu horeyntii weydiinay qaabkii uu dhacay dagaalkaasi Ethiopia iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka cabanayaan waqti xaadirkan ee ay ula soo xiriireen televisionka karaamada waxayna ku jawaabeen horta waxaan nahayn ciidanka militaryga ee dalka Ethiopia waxaan ogalay ilaa waxaan ku jirnaa muddo 5 sano ilaa 6 sano ah baan ku jirnaa kuwa naga sii badan oo ilaa dhowr sano ilaa 10 sano ku jiraayna way jiraan iyo dhowr iyo 10 sano oo ku jiraa way jiraan aniga haaniga gaar ahaan 6 sano baan ku jiray waxa dagaaladu waxay bilaabmeen 2013kii taariikhda Ethiopia waxaan ka bilaabay dagaaladii Tigreega xagga Tigreega ka bilaabmay waanu ku jirnay ilaa muddo sanad ah ayaan dagaalaynay waxa ay dhaawacyadan soo gaareen 2013kii bishii 20-aad ayaan aniga ahaan gaar ahaan soo gaadhay 14-kii kasoo waynu galay dhaqtar waanu kasoo baxnay dhaqtar jajab ahaan baan kusoo baxnay sida gaarka ah ma taqaanana ee militaryga waxa uu gaarka waxa weeyaan inuu qofku marko uu jajabahan u soo baxo aw kinilkiisa ma taqaanana wax looga qabto wixii wax looga qabanayo federaalku aw u soo gudbiyaa wuxuu soo gudbinayaa kinilkiisa nin walba kinilkiisa uu soo gudbinayaa kinilkiisa wax looga qabanayaa soo kale ama jagaal dejin ama meel yar ba la dejin ama waxba hadeen loo qaban wixii loo qaban karo ayaa loo qaban oo waa la gacan qaban saas ibika waxa nagu jira ciidama ma taqaanaanay deewalaha dhaawacyo aad iyo aad wax la soo oo dad lagu hoogi waayay gacmahoogi waayay intaba way nagu jiraan asaate halkan kilalka waxaan joognaa ibika muddo 3 bilood ayaynu joognaa 3 bilood waxaan tagnaa kolba xafiis baan tagnaa iyo kolba meel baan tagnaa wana gacan qabta wax gacan qabasho iska daayay xafiiska qofka u qaabilsan ama u qaabilsan dhe hoggaan nabadgelyo tahay adii haday meel kale tahay ba cidda u qaabilsan in la fariisiyo ama aanu la kulannaba waa la noo diiday waxaanan ka ahayn xafiiska maayarka oo yar galay oo iyaguna dhaheen inaad xafiisyada hoose soo martaan baa wanaagsan san nabadgelyado kale meelaha soo martaan dhowr maxaa hadaanay ayay nagu xidheen ase ahaatee weli wax caadiya oo noo gudbiyey ma jirto annaguna aad baan iskaga dhibaataysannahay oo maanta lixaadkaygii waan weynay ma shaqaysan karno
marka dhibaatadu waa saas weeyaan. Okay, walaal, bal waxaad noo sheegtaa imisay tiradeenu la'eg tahay waqti xaadirkan ciidamada militaryga ee ku dhibaateysan jigjiga ayaad adigu ku jirtay, tiradeenu waa imisa? Horta 20 maan shaniye toban ilaa 21 nahay waan ku dhownahay, laakiin way kala maqan yihiin, ibika way kala maqan yihiin. Ibika inta aan kooda joogno aduu demi kala joogno labirinta aan sali karno, shaniye toban waan noqonaynaa. Okay, waa hagaag, bal waxaad noo sharaxdaa dhaawacyada iyo dhibaatooyinka idiin soo gaaray, bal haddii aad noogu faallooto, ragga 15-ka dhaawacyada xaggee ugu daran yihiin xubnaha jirka, bal noogu waran dhaawacyada idiin soo gaaray iyo sida ay u kala culus yihiin, bal haddii aad noo kala qaado. Dhaawacyadu way kala culus yihiin, haa, way kala culus yihiin. Waxaa jira dhaawacyo horta inta badan mataqaanaanay dadka lugaha kasoo gaaray oo qofkii biro ku boodayo waxba u qabsan karin waa nagu jiraan. Waxaa jira gacmaha ama go-aan ama mataqaan shaqaynayaba gacmihii oo waxba ku qaban karin, kuwo ay lugtu go-an tahay oo caadiba u go-an tahay, soo kale kuwo maskaxdooda ay wax ka gaadheen oon waxba aanan fahmayn mataqaanaanay dee oo iska mataqaan iska qof yacni waalan oo kale fayuubin waalayna oo yacnaha iska dee kokolka qaar iska dhaqaaqaya ama iska dhacaya meelaha iska dhacaya oo in laga warhayo u baahan in wax loo qabto u baahan, kuwo nagu sahaalaana way jiraan oo mataqaanaa dadka ay jabtay wax kasoo gaadheen, maxay haydaanay waa hagaag. Okay, waxaad noogu warantaan federaalka haddii ay idiin soo gudbiyeen, markii ay idiin soo gudbinayeen tiradiin ilaa 20-kii 15-ka militariga ee deegaanka Soomaalida, ma wax heshiis ah amaba wax wadahadal ah oo federaalka iyo deegaanka u dhexeeyay miyaa jira, mise fasax ahaan ayaad kaga soo baxdeen ciidamada oo aad deegaanka ku timaadeen? Fasax ahaan ma nihin, waxaanu ku soo baxnay jajab ahaan maadaama aan waxba qaban karin waxaa jira wax jajab ahaan ama doorata la dhaho oo lagu soo baxo. Waa hagaag, bal okay, taasaan ku soo baxnay waxaa lana soo siiyey waraaqada sharciyeysan oo la dhahay kinilkiini caawimaad baad ka helaysaan, waa lana caawini kinilkiini la taga, waa waraaqada shaambeysan oo mataqaana sharciyeysan. Waa hagaagii, xafiisyada ay ku socdeen ee waraaqadahaasi ama la idin sheegay in wax la idinka qaban kara, waraa xafiisyada maxaad noogu sheegi kartaa aad ka filanayseen in ay adeeg idin fuliyaan? Waxa weeyaan horta waxna soo dhaweeyo malaha waxbaan niyar qabanaynaa, waa la idin qaban oo lanay dhahay oo waxyaan kar aragnaadu waa xafiiska mayorka, laakiin weli wax meel kaloo naga mataqaanaanay ma jiro, ama fursad baa layna siin ama nasooba dhaweeyeyba maba jira, wax af hadal sanba nagula hadlay. Lama kulanteen saraakiisha ciidamada gaarka ee deegaanka iyo booliska iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida, lama kulanteen intii aad ku sugnaydeen 3 bilood jigjiga? Xafiis horta aan tegin ama meel aan kulan aan ku sameynin maba jirto, hase ahaatee xafiiska albaabkiisa markaad ka galaysa laguma garanay cid ku gelinaysa ama ku qaabilaysa maba jirtababa. Waan gartay. Halo, waan ku maqlaa. Waa hagaag, walaal, bal haddii aad wax yar xusuustaada dib u celisaa, waxaad noogu warantaa marxaladii aad ku dagaalanteen ee ay dagaalada ku gasheen waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada aad ka dagaalanteen, ma xusuusan kartaan? Ha, aad baan xusanayaa, kulley aad baad horta walaal u mahadsan tahay. Waxaanu kasoo dagaalanay dagaalo deegaamooyin badan, deegaamada oromada waan ka dagaalami jirnay weeyo hore, deegaanada Tigreega, kuwan xaggan Mooyaale iyo dhinacyadan xigta, dhinac horta deegaamo badan horta kasoo dagaalanay, iyo deegaanada Tigreega oo inta u badan iyo taageeradan amxaarada dhexdeeda halkan amxaarada dhexdeeda waqtigii u dambeysa aan ku dhaawacnay, marka deegaamadaaba ahaan kuwan inta badan kasoo dhaawacnay ama aan kusoo dagaalamay, iyo kuwan soo kale Gambeella, Gumusku oo kale. Waxaad noogu warantaa dagaalkii gaarka ahaa ee TPLF aad la gasheen, haddii aad xusuusato aad wax noogu sheegi kartaa?
maxaad ku tilmaamay dagaalkii TPLF aad la gasheen sanadkii 2020kii bal hadii aad dib u xusuusan karto aad wax naga xusuusan karta ama aad noogu warramo karta sidii aad u wajahdeen iyo dagaalkaasi inuu ahaa mid aad qorsheynayseen dagaalada horta kulli dagaalo badan baan soo maray oo marxaalada adag iyo ma taqaanaanay nooc walba leh kulli hadda dagaalo badan iyo ma taqaana waxa horta badan iyo dhib badan baa soo maray asa ahaatee dagaalada noogu xumaa waxa ahaa dagaalada xagga tigreega aan ku galay waa hagaag markii aad dhaawacanteen ay dhibaatadu idiin gaartay daweyntiina iyo daryeelkiina qaabkee ayay u wajahday dowladda federaalka Ethiopia dowladda federaalka Ethiopia horta aad bay u maasan yihiin aad iyo aad horta wallahi daryeel maasha Allah wax badan oo xagga dhaqtarka wax badan bal nooga qabta wax badan aad wax la soo koobi karin aad bay ma taqaanaan noo soo dhaweyn waan gartay marka hadda maxaad ka rajaynaysaan laamaha amaanka ee deegaanka Soomaalida gaar ahaan ay raahdeen mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida waxaanu ka rajaynaynaa maadaama aanu nahay rag wadankooga u dhashay wadankoogina dee u dhintay oo Itoobiya uu wax u noqday wax weeyaan waxa lana soo direynaa waa kililkiin inay maanta wax ayn wixii noo qaban karaan haba yaraada haba weynaade waxay noo qaban karaan in ay noo qabtaan aynaan soo dhaweeyaan waxa aan ma taqaanaanay meel aan fariisano oo ma taqaanaana ku yarana sanannada ay noo sameeyaan ayaanu ka rajaynayna hadda waa sidee noloshiina xageed ku nooshihiin eheladiinii dib mawla midowdeen bal ma jiraan kuwa caafimaad daryeel kale oo dheeraad ah u baahan sida dibadda iyo daryeel dheeraad ah jirkooda iyo caafimaadkooda bal hadda xaaladdeena iyo waxaad u baahan tihiin idin ku daran maxay yihiin waan horta kulli xagga dhakhtarka ahaa waan u baahanahay oo dad u baahan way jiraan oo waxaa jira xabad ay dhex fadhido lagu hooga oo ka dhaqaaqi kareyn oo ima taqaanaanay iyagana in laga warhayo ima taqaanaanay u baahan kuwa ay ima taqaan lagu hooga in iyagana soo kale lafuhu jabeen oo iyagana in ima taqaanaanay kulli laga warhayo aad iyo aad waa hagaag walaal bal noogu dhiib sargaalka kale ee kula jooga sidoo kale si aanu wax ugu weydiinaysna xaaladiisa iyo waxa ay tahay cabashadiisa sidoo kale bal telefoonka noogu dhiib halo walaal lama maqashaa walaal waan ku maqlaa bal soo dhawow waxaad noogu warantaan waxyaabaha idin ku daran ee waqti xaadirkan aad dalbanaysaan ee aad ka dalbanaysaan xukuumadda deegaanka maxay yihiin xukuumadda deegaanka waxaanu ka dalbanaynaa macnaha gacan qabad in macnaha sidoo kale dad hadda aan waxba qabsan karin maadaama nahay inaanu dee xoogayagii iyo lafahayagii dalkayagaan u soo weynay waqtigaagii macnaha aan wax qabsan lahayn dalkayagaan kusoo lumnay oo marka dalkaan u soo halgamaynay kabacdi adu markaanu dhaawacanmanay kabacdi dowladda federaalku waxay darootaayna soo bixisay maadaama aan ragga shaqeyn karaya aydan tihiin waa inaad darootaa baxdaan baan la dhahay darootaan soo baxnay kilalkiina tagaysaan waraaqahan aad la tagaysaan waraaqahan iyaga in wax inigu qabani oo haddii ay camal noqoto haddii ay hooy ay noqoto kilalka meel nidiga aan la dhahay oo naloo soo diray moft waan gartay marka kilalkii markaanu soo galnayna ana hadda ilaa muddo shan bilood aan joogaa laakiin hadda intaan hawsha bilownay waa muddo saddex bilooda waa hagaag adigu shaqsiyan xaggee wax kaa soo gaareen dhaawaca kugu yaalase intuu la eg yahay ani waa lugta iyo nadu labada qamcood oo qamco waxba dhimalha waa caadi laakiin waa lugta aan ku soo baxay lugta ayaad ka jaban tahay miya mise waad ka go'day may way adu waa jab oo xabadiina way dhex taallaa waa hagaag sidoo kale qamcaha bamba igaga taalla oo igu qaraxday
marka adu muddo saddex bilood horta waanu daba soconay kolba xafiisay noo dirayaan marka xafiiska naloo diraana macnaha qowl hagaagsan nama dhahayo qofka aan u baahanna haddii aan hogaan u baahanna haddii aan macnaha qofka meesha xafiiska u qaabilsanaa aan u baahannahay nalooma geynayo ama kuwan waardiga unba maxay buu ku jiraa shir buu ku jiraa maxay soo noqda salaasada soo noqda khamiista soo noqda maalin kastoon tagna haddana wax xunbay sheegaan oo mataqaanaa wax naloo gudbinaya ma laha wax caadi noola hadlayba waxaa jira maayarka magaalada jijiga oo keliya caadi noola hadlay oo isagana dhahay waa in lii qabani balse waxay doonaysaa hawshan in macnaha kor annagana amarna laga soo siiyey waa hagaag waxaad noogu warantaa adu imisa sana ayaad ku jirtay militaryga Itoobiya anu 10 sano aan ku jirin waan gartay bal haddii aad dib noo xusuusisaa amaba aad dib u xusuusataa dagaaladii aad la gashay TPLF bal xusuustaada haddii aad dib u celisaa maxaad ku micnaan lahayd horta dagaalku wuxuu bilaabmay 2013kii bishii taqamti buu bilaabmay 24kii waan gartay marka anagu taqamti 24kii waxaan joognay walagaaban joognay oromiya kale baan joognay oon xagga iyadana aan onagta iyadana aan dagaal kula jirnay waqtiga waan gartay balse 24kii marka uu dagaalku bilaabmay 24kii 25kii baan anagu walaga ka kacnay waan gartay marka 25kii markaan walaga ka kacnay 27kii iyan daansha meel la dhahaa gondar markaad daaftid homara markaad in yar u jirtaad yaa daansha meel la dhahaa jirtoon ka bilownay dagaal waan gartay adu dagaalka waan isla sii wadanay waxaanu sii soconnaba adu waqtigii dambe maqalaan qabsanay aan ka baxnay intaan horta anigu intaan aan maqalo gaadhin xuseen meel la dhaho hiddaad 16kii yaan anigu iyo dhaawacay u gaadhay markii hore waan gartay kabacdi muddo 15 cishaan dhakhtar ku jiray waan gartay kabacdi maqale markaanu ku dhownahay raadiyo daawayaa meel la dhahaa jirta maqale marka lagu dhow yahay aad kaawar imaneysa meeshaas aan yaan aan dhakhtarkii intaan ka soo baxay danaan ciidankii dib ugu laabtay waan gartay kabacdi maqale markaanu qabsanay tembeenan maqale waan iskala baxnay oo tembeen baa isla galnay waan gartay meel la dhahaa ala kulli xaal dambeen adu markaanu haddana iskala baxnay waaliba meel la dhahaa jirta iyadana meeshaasaanu waqtigii u dambeysay ee ka soo baxa la odhan doono aanu ka soo baxnay waan gartay kabacdi maqala nimid sane bishii sane 19kii iyaan anagu aan maqale ka soo baxnay oo ka soo baxa la dhahay si fiican markaanu ka soo baxnay kabacdi waxaan soo galnay deegaanka axmaarada gaar ahaan wallo meesha la dhahaa qobo waan gartay qobo anagu sidii u joognaa iyay TPLF tu ka bilowday meel la dhaho korom si fiican korom marka ay ka bilowday ayaan anagu tagnay kabacdi dawsaanu dagaalkii soo socday adu waxay ahayd waqtigaasi hamle kowdeedii laadu 16kii si fiican qobaan meesha la dhaho iyo korom dhexdeeda ayaanu ku jirnay kabacdi waanu ka soo baxnay anu markaa waxaan dhaawacmay bishii maxaadnaasi aan dhaawacmay labadeedii waan gartay haara meesha la dhahaan ku dhaawacmay markaa saasaan uga soo baxay
وهاجا 12 سنه aad ku jirtay militaryga Itoobiya dagaalka aad la gashan TPLF mid la mid ah waligeen lama kulanteen ma sees leh dagaal noocaan ayaad gali doonta inkastoo anadu anorta meelo badan aan ka soo dagaalamay sidoo kale militaryga Sudan maxaan dhahaa hadana xagan kale yidna Sudan una dhankan gambeelaha murulo oo kale sifiyan iyo sidoo kale onagta sifiyan adu balse laakiin adu inkastoo aw ku dhawa ki militaryga laakiin adu waqtiyadii hore dagaaladu had bay lahaayeen oo ma taqaana hadii ay wadan ama sidoo kale militaryga Itoobiya markay tahay adu waqti buu lahaa waa waqti kooban oo macnaheedu ma taqaana ama waa dhowr saacadood ama waa hadii ay ugu badato waa maalin waan gartay marka kani ma laakiin ma lahayn waqti iyo saacado kooban ma lahayn waan gartay bila had waa marka kan kan kullamida laakiin caalamka ba laguma sheegin horta waad mahadsan tahay maxaa idin caawiyay markii dambe in aad jibisaan TPLF oo aad dib u riixdaan maxaa ka caawiyay ciidamada militaryga adoo caawimaad horta xagga shacabka iyadoo horta xagga shacabka Itoobiya horta caawin waa sidoo kale raashinka xoolaha oo kale waa shacabku nagu soo caawinayay waan gartay ciidankuna sidoo kale uu nagu soo caawinayay oo ma taqaanaa uu markasta uu nala garab joogay waan gartay adu balse laakiin xaqii kasoo dhamaanayo ma taqaanaa dawladda federaalkuna rag shaqeyn kara maadaama tiyaadan aydan ahayn darootaad baxaysaan wadankiina galeysaan oo ma taqaanaa boor diba soo baxnay darota moogta waa hagaag intaadan soo bixin waxaan wax ka weydiin lahaa bal darajooyinkiina wax darajo sare leh ma idin ku jiraan 20kiina ilaa 15kiinaan militaryga ka tirsan haatan deegaankooda bal darajooyinkiina adigu ilaa 15kaasna wax darajo ah kama heshay ciidamada federaalka bal darajooyinka ragga idin la socda iyo macna adigu ku aga bal hadii aad noogu waranta daraja aan waxaan anu hamsaale qaanahay ilaa shaalaq uu nagu jira marka adu dable ilaa shaalaq horta way isku jirnaa intan nayadan haddan macnaha in imika 15 ilaa 20 waa inteeda subteysan dhagaranaysa waan gartay balse la laakiin in ka badanaa ku dhex jirto waa macnaha ma taqaanaa isman gabigeegu imika guud ahaan macnaha ismooda naqaano waxa ciidanka ku jiro dhan oo macnaha soomaaliya moogta waan gartay si fiican marka inteedan imikaan kuu sheegayo waa intii isindhagaranaysa isku dhadhaweyd ama balse dhakhtarka iyo meelaha isku baratay waa hagaag ugu dambeyntii bal hadda xaaladiina noogu waran noloshiina waa sidee 3 bilood ilaa 5 bilood ee deegaanka ku sugnadeen yaad la nooshiin maxaa si ku nooshihiin eheladiina dib mawla kulanteen oo bal hadda noogu waran xaaladihiina dadka idinku liita iyo waxyaabaha ay u daran waqti xaadirkan bal noogu waran iyagana waqti xaadirkan horta walaahi adu dad iska dhiban way iska jiraan oo ma taqaanay aan lugu lahayn oo biro ku booda sidoo kale kuwan qamca lahayna way ku jiraan oo ma taqaanay qamcahoogii waayey sidoo kale inta badan dadka madaxa iyo meelahan ay ka gaadheen oo kale iyagana sidoo kale aad u dhiban waan gartay marka ma taqaanay adu markaanu deegaanka naga soo galnay oo eelkaygaanu iskala noolnahay oo ma taqaanaa haddaan iskala joognaa moogta si fiican balse laakiin imikaana 10 sano aan kusoo jiray baan ku yidhi laakiin waxaa imika waxaa nagu jira qof
intii uu dagaalka socday ciidamo gaar ah ayaa laga diray deegaanka Soomaalida oo sidoo kale qayb ka qaatay dagaalkaasi ciidamadaasi ma kulanteen intii uu dagaalka socday meelaha ay ka dagaalameen iyagana wax kama xusuusan kartaan walaay horta aduu inkastoo uu kala fogeyn in ay ku jiraan dhaqi waan maqli jiray oo mataqaanaayd maadaama ay meeshu mataqaanaa uu kilalka xamaarada ama tama meesha la dhaho kasoo bilaabmayo dagaalku waa haddana ku dhamaanayo muxuu ahaa milic afar markaad soo gasho marka aduu xuduuddu way aad bay u ballaaran tahay oo macnaha ma wixii dagaalka ka qayb galo dhan ma wada kulmi karaan waaga marka iyaga laftirkooda waxyaabo soo gaaray oo dhaawac ama dhibaatooyin ama cabasho intii aad daba socoteen hay'adahan ma kulanteen ciidamo sida camal ah oo ka mid ah kuwa gaarka ah oo iyaguna tabashooyin qabo jigjiga ku sugan may may aduu kuwii hore aanu kulanay anaa kilalka uun de ku dhaawacmay okay walaal aad baad u mahadsantahay waanu kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga haddii aad wax ku dari lahaydna fursad ayaan ku siinayaa ugu dambeyntii maay wax kaloon ku daraya ma laha intanun in nalo gudbiyaan rabnay okay walaal waad mahadsantiin insha Allah ayo walaal sidoo kale waad mahadsantaa waa hagaag dawadeeshaan u jecelnahay oo kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militaryga Itoobiya ee ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo iyagu qayb ka ahaa dagaalka waqooyiga Itoobiya oo sheegay in ay ku sugan yihiin deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda iyagoona sheegay in ay dhibaatooyin qabaan oo ay u baahan yihiin in xukuumadda deegaanka ay si gaar ah arintooda u eegto gaar ahaan kuwa u baahan caafimaadka iyo daryeelka gaarka barnaamijkan waxa ka soo koray barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan hadii uu ee barnaamijka noqdo